موسى يقيركي إن جماعة أبو فينا دولكينا لا إن الملها يبحث اللوجش يجيه السيس كشجع وأنا هين رمتي واحد بيس شرعي يوم حوها مدن له اتهاي دمع نوع شيء أو وريري أو كرسي مان مري وحلي بأن هذا كسو شيء ذا ديجان كا أوضل أي كم بوشين أيان كنا تاجر أيان أي كم بوشين أيان درينك أي كقبان يبحث اللوجش يجيه السيس كشجع وأنا هين رمتي واحد بيس شرعي يوم حوها مدن له اتهاي دمع نوع شيء أو وريري أو كرسي مان مري تلاوينه كقاضي وحن بقادين إن شعب كا كسوة إذا قبل كا أوضل دقمون كي سكن الدون درين كودا موشيي إن أنا مرنبا راليك أهين محوها تلابا دا قرعان يهيسوس كشيقا أي محوها إليهم وانكلا سايحان وحن دادك سوماليا دي دادك رأى أوضل با اللو داقي يان ربعين عنو شيقا موسى يقيركي إن جماعة أبو فينا dulkina la ina malaha Soomaali waa wadanahay dulka wad la wada leeyahay hadana wala si kale leeyahay waxaan nasiib darro ah waxaan xusuustay markii aan hadallada maqlay gabayga Allahu naxariiste oo gaariye aadanu dadka awdal iyo sool aadanu ha karteen maalin baa iman doonta raacdooda dadka soo lagu rasho ilays hadii taaginta maanta wuxuu sii saadaalinay murjin oodo madow waa gobolay muxuu abtir maxay sheeganaya hanbada ay gobolay sii ka baraacay dadka Soomaaliland aad ku soo caana maaseen deganaansho waxaad ku soo maawaaseen ismaqal iyo kala dambeyn iyo inaad dantiina nabadda ka hormarisaan ninka waalan iska qabta yaanu dab idinka gelin nabadda ayaad ku naaloonaysaan Soomaaliya Soomaali baale qof Soomaaliyeedna kuma dhiiran karo taa ka kamid ah dhulka Soomaaliyeed inu muxuu ahaa bixiyo sidaan xalay wareysiga uu sheegay waxyaabo fara badan oo aan dhulka iyo koridoorka dhulka la qaadanay ahayn oo aan muuqan oo dadka Soomaaliyeed u muuqan ayaan rabay inaan u sheego oo ah ceelashii shidaalka Hemaal 1 iyo Hemaal 2 inay meesha ku yaalaan oo ay rahay meelaha ay inay qaataan oo uu doonayo waxaa kaloo badda dhan offshore ka buuxa shidaal sida markaad gasho Google-ka aad weydiiso Chevron heshiiskii lala saxeexday iyo khayraadku intuu yahay intuu dhulka ku fadhiyo markaad aragto waa dhul Soomaali ka badan wanaag iyo walaalnimo iyana wax lagu wadaagi karaa laakiin laguma wadaagi karo ana bixiyay ana keenay abi iyo dowladda Itoobiyaana mid baan run lahaayo waxaan maanka ku haynay hadda iyo waxaad la timaadeen waa laba kala duwan sida dunidu hadda isku kaashato laba dollar dirisaanahay intan dunida nolosheedu jirtana diris baan sii ahaanayna laakiin waxaan islaan way caqliyeystaan oo maskax kale leeymanayaan maadaama ay burburkii labada dowladoodba dadka labada dhinac si fiican isku dhexgaleen oo ay si fiican isu barteen waxaan rajaynaynaa siyaasaduna inay isdhexgasho oo danta guud laga wada shaqeeyo sidii ay la isku kaashan lahaa Itoobiyaana dee ilaahay abuuray baa dhulkeeda annaguba kuma haysano wabiyada muxuu ahaa Nile iyo wabimara malihiin maxaa Soomaali u heli weyday khayraadka kale uu ilaahay siiyey aadka u fara badanna kuma haysano male Soomaali maxaa ku duuleynaa nimbayntiisa inuu iimaansado ayaa haboon wixii la isweydaarsanayna la isweydaarsado gobolku uu soo noolaanayay uu soo ifaayay laakiin mugdi baa dib ugu celinaysaa waxaad horseedaysaa dagaalo waxaad horseedaysaa inay Soomaaliya wada noqoto haliyeeyees wada qarxinaya ka joog baan kulanaa intay goori goor tahay muusana sharciyad iyo deegaan si alla si aad ugula heshiis ugula geli kartaana ma jirto dadka Soomaaliland dhammaantood waxaan leeyahay u istaagay sidaad u dhacsan lahaydeen dhulkiina anaguna garbihiina taagannahay dowladda Soomaaliyeed oo isku duubana garbihiinay taagan tahay oo sidaa u difaaci lahayd dalka iyo dadkaas diyaar bay u tahay marka inta ay ka noqonayaan ay heshiis beenaad ku sheegaas ay ka noqonayaan
مرنا بعدكين ويانو هوس ونقن مرنا بهسديبنا عدكين نكره هذا درينكين نكره هذا وأنا الجرب تاجي هاي دولد الصوماليات بان الجرب تاجي السلام عليكم ورحمة بنجيجا سلام صومالي بنك وحو أذيق مشار بحين تكسو كرديها بعصب وأونلاين إي بيرول وحو كوف الضينة يا إن أتسي أونلاين أكو بحسو مشارك الشغالة هاقا كاسو كو أغلانا يا إن أتسو دير توميل كاستيو دا دونكا كجوكتو سلام صومالي بنك وحاكا قوان إنو كا عاويو ويرق نمادا أغو ونكسان إي سورتا قلكا إي بنجيه دا عالميقا إيادو أذيق إي بيرول وكمي دي هاي كو أغو مهمسان إي وبنجيجا بحين عيو